bulshada ku dhaqan magaalada gobolka daad mareedhi oodweyne ayaa saaka si mugiyo miisaan la u taageeray go'aanka ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay shaqada kaga joojisay idaacadda BBC-da iyagoo bulshada ku dhaqan magaalada oodweyne ay sheegeen in idaacadda BBC-du ay mar walba falkiso waxyaabo liddi ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana bulshada oo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa waxaan bartan in aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa go'aankii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan wasaaradda warfafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ay ku joojisay xanibaadda ay saartay amba ka saarista ay waddanka ka saartay ilaacadda BBC-da ilaacadda BBC-da oo dhowr iyo tobankii sano iyo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay dibadaabiye ku haysay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu wasaaradda iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland baanu ugu mahadnaqaynaa aan ugu hambalyeynaynaa ka saarista ay ka saartay ilaacadda BBC-da wasaaradda wasiirka Salma Cali Koore xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan go'aanka ugu soo dhoweynayaa waxaana jecelahay in qaramada meel lagu soo wada jeesto waxaan halkan taageero buuxda uga dirayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Salaamaan Cali Koore iyo xukuumaddiisa waxaan ku taageerayaa joojinta ay joojiyeen ilaacadda BBC-da oo ah cadowga koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka daba sanqadeysay kana daba qaylinaysay hadallo meel ka dhac ku ah jamhuuriyaddana in badan ka soo hadlaysay ilaa iyo intii lagu dhawaaqay gooniistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan si buuxda ugu taageeraynaa joojinta uu ka joojiyay dalka in ay ka hawlgasho ama kaba shaqeyso ilaacaddaasoo noqotay beddelkii cunsuriyaddii Soomaaliya markii hore ka jiri jirtay Soomaaliland lagu bartilmaameedsanayay waxay beddeshay inay halkii kuwa hore ay xabadda iyo dayaarada iyo madaaficda naga ridayeen iyaduna ay noo beddeshayba inay hadal ku buuxiso si ay wax ugu yeesho jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland BBC-day waqti hore iyo waqti dambaba Soomaaliland liddi baad ku taha kaamano ogolin kaamano yeelayno sideeta maan jiray sideeta kaa jirayba waan kugu soo joogay wax kastoo aad ku aadi jirtay maanta maalintay u dambaysay weeye waxaan kugula hadlayaa hadal runa ma rabno Soomaaliland inay Soomaaliya qabato ha u dhowaan been nafta ha u sheegina waxaan taageersanay go'aankii buuxay ee ragameel ahaa laga joojiyay BBC-da shaqada taasoo ah qarankii Soomaaliland oo dhan meel ka dhacday waxaan taageersanay haddana gobolka daad mareed shacab gudayo dabadba go'aanka geesimeele BBC-da iyo cid kasta waa falaagaadiisan ba wax ka sheegta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in laga joojiyo shaqada in la xiro in dalka laga saaro ayaan ogol lahay mar labaad taa iyo khayrkii toonamo ogolin cid wax ka sheegta dalka iyo qaranka iyo umadan iyo meelka dhacda iyo sharafteeda waxaan ogoonsanay in la xiro oo la soo qabto oo maxkamad la saaro oo waxa la aliyay waxay halkaa ay geysteen shacabku u geysteen waxa suu qarante qaranka dhan intaa leeg ayaa wax jiro maahaba marka waxaan u leenay 2019kii ahaa nagu ma dhac maanta ka maanta iyo kaasoo isku mid uun cid kasto meel kasto nala gasho maxkamad kasto nala gasho maxkamadda ugu sareysa adduunka waa la geli doona cidda waxa ka dambeysa iyo cidda qaranka aflagaadiisa iyo BBC iyo meel walba shaqa laga qaban doona madaxweynaha waxaan leenahay iyo wasiirka warfaafinta shaqa buu waxa ka qabta labada meel wasaarad iyo baasha BBC-da annagoo ah shacabka ku dhaqan xarunta gobolka daad mareed waxaanu saakaan ku taageerinaa xukuumadu shaqo joojintii ay ku sameysay BBC-da maadaama ay noqotay cadowga koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo duulay marka xukuumadu go'aanka ay qaadatay waxaanu leenahay halka ay ku sii wado go'aankan ayaanu noqon go'aan dib looga noqdo maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeda BBC-du ay had iyo jeer soo urursan niman mucaarad oo Soomaaliland ku mucaarad oo caaya wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ku garab istaagnay waanu ku taageersanahay inuu ka joojiyo shaqada maadaama Soomaaliland ay si gaar ah ay u taageerayso inay soo urursan dad ku mucaarad Soomaaliland Soomaaliland ay dadka ah inay runtii soo urursanayso ay warbaahinta u samaynayso caydaha marka wasiirka waanu ku taageersanahay waanu taageerinaa mudane wasiirood ku mahadsan tahay inaad shaqada ka joojiso BBC-da BBC-da anigu waan diidan waanan caarsanay mana ogolayn inay ka hadasho Soomaaliland waxaan ku diidanahay ismagacowday baa u dambeysay ugu dareyd
anigu saasan ku diiday BBC-da sidii uu sheegay wasiirka warfaafinta uu ka joojiyay shaqada waan ku garab taaganay waana waxa weeye yasid bay saa u tahay iyo cadaawad hoose oo soo jireeda BBC-du Soomaaliland way ahayd weligeed ba Soomaaliland magaca way ahayd Soomaaliland bay ahayd waanay ahaan doontaa ilaa iyo berdi inta jirto waa magaceedii adduunka waa laga yaqaanaa markii xornimada qaadanay ingiriisku wuxuu loo yaqiinay farad Soomaaliland isagoo isaguna intaa dee isku dubaya Soomaaliland baanu markaa ahay isagu ku laaximayo farad Soomaaliland Soomaaliland baanu ahay sidaa daraaddeed waanu ku garab taaganay wasiirka inuu ka joojiyo Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Oodweyne